halkani waa deegaanka buruuc ee gobolka Bari waxaana qiyaastii 75 kilometir dhanka Bari ka xigta magaalada Boosaaso waa dhul xeebeed bari iyo badba rabi ku manaystay khayraad kala duwan kaas oo ay dadka ku nool uga faa'iideystaan maaraynta nolol maalmeedkooda iyadoo dadka qaar ay irsaaqadooda u raadsadaan xeebta ku teedsan deegaanka ayna kala soo baxaan kalluunka iyo khayraadka kale ee dul ceegaaga badweynta qaar kalena waxay sarcadaan xijiga iyo maydiga rabi dul dhigay geedaha ku yaala dhulka bariga ah halka qaybo badan oo ka mid a dadkana ay noloshooda ku xiran tahay xoolaha nool oo ay u foofsadaan dhuldaaqsimeedka baxaya iyo deegaano kale haddaba isgaarsiinta oo maanta ka mid noqotay baahiyaha asaasiga ah ee ay tahay inuu helo qof kasta oo ku nool koonka aynu joogno ayaan dib u milicsanaynaa maraxishii ay ka soo mareen dadka reer buruuc iyo sidii ahayd xaaladda isgaarsiineed xilliyadii hore waxaa jiray caqabado aada u baahsan oo qof walba uu yimaado u dareemayo iyo qofkii joogaba way adkeed inaad mataqaanaayo aad ka war heshid ehel kaa maqan ama iyagoo ay kaa war helaan ateenadu waxay ahayd meelo waxay ku xadidneen meelo gaara sida meelo yidhaahdo qoriga oo magaalada ku dhex taalo uli ka taagan tahay ay dad calaamadiyeen waxaa jiray iyaduna meel la dhaho qoriga oo iyaduna buura marka meesha usha ka taagan tahay waa adkeed inaad waxyaabo khaas ku aad ka hadashid maadaama ay ahayd meel saxmad badan dad badana ku sugayaan ay macquul tahay in ay laba qof ka badan aysan ka hadlin qoriga kuusoo hadhay qorigana wuxuu ahaa meel ay adag tahay qof ku cusub magaalada inuu si sahlan ku koro maadaama uu qarku yahay qardheer dhaadhaamna ah ay ku kalifayso qofka marka qaarkood inuu afarta ku socdo dadka waayeen la warkooda badaa way adkayd inaad meherad ka cabtid shaah haddaadadan kaash ka soo qaadan magaalada Boosaaso waayo sahalku halkaa kama shaqayn jirin ateenaduna meel walba kama dhacdeen waxayna ahayd meel xadidan in qofkii uu kugu aamino in ay lacag kaaga soo diro meeshii qoriga ahayd aad tagtid waxyaabaha qaarkood ka mid a waxaa weeye haddii wax emergency dhaco maadaama ay magaaladu tahay magaalo xeebeed laga soo galo meel xeeb ah gaadiidka xeebtana uu soomaalidu haddii la yaraho iska kooban yahay way adkeed in qof meel fog ay wax ku gaaraan in laga war helo si deg deg ah inkastoo sidaasoo ay xaaladiisu ku sii adkaan jirtay waxaa jirta oo kale haddii qof ku rabo Boosaaso saxiimada ka timaada qof la socda ayaa fariinta loo soo fari jiray qofkaas si uu u tago meelaha ateenada laga helo ay halkaas qofkii mataqaan boosa joogay war iyo wacaal iskaga helaa waxyaaba badan oo adag aan intaa lagu soo koobi karin waa jidhaa annagu waxaan kusoo jiri jiray berigii hore raadiyo baa la dhaho taar baanu ka hadli jiray taarkaasoo nolahay Boosaaso iyo buruuc iska lahaw ilaa magaalooyinka kaleeto marka raadiyahaasaan ku hadli jiray magaalada warra iskama heli jirin raadiyo hana raadiyo buu ahaa iska baalki oo lacag la qaato haddii ilahay waa ku run yahay marka waxay magaaladu waxay ahayd laash bay u shaqayn jiray laashkaasuna wuxuu ku maqnaan jiray Boosaaso kasoo bixi jiray marka saas alaabta loo kala farfarsan jiray dadkana waxaa laga raadin jiray qof baa loo diriyay qofku xanuunsado abaliyo hugeeriyo dad baa loo diriyay lugayo baa soo lugayn jiray ka warkeen jiray ama qof lugayaa loo diri jiray marka xilligaas raadiyaha xilligaas kusoo dhamaaday ateenada intii lahayd qandala waxay ahayd xiriir bay ahayd ama maydiga ka ganacsan jiray dadku lama heli karo xaaladan qoraga qofkii lacag igu yeeshay qoraga lacagta makaan u shubaayo wixii miyay iska dawadkooda iyagu iyagu wax akhbaar lagama heli jirin qof yimaado oo la yidhaahdo maxaa xagga miyiga ayuu ka jira maxaa ka dhacay oo kale maaha ama war cusub asbuucyo ka hor ahaayo baa qof kuu keenayaa mogta oo adigu aanan maqal laakiin asbuucyo ka hor dhacay ama bilo ka hor dhacay buu wuxuu leeyahay waxaasaa kasoo dhacay miir rablaayo markaas goortaas dadkii magaalada war baa yimi wey oo baadiya inuu ka yimi meel heblay inuu ka yimi waxaasaa asbuucyo ka hor dhacay waxaasaa saas markii dambe alxamdulillah waxaan helay qandala teenada qandala waxaa markaas lafsiga hawsheedu waa adag tahay laba meelood baa loo tagaa laba meelood baa laga helay meelna waa meel bacad ah halkana meelna qoraga meel la yidhaahdo iyo lafta dhib baa lagu qabay adoo qoragii taga ama halkaa taga mahe
qofka u baahnayd ama kuu baahnaa kulama soo xiriiri karo. waxyaaba badan baa jira oo dadku waa la isla xiriiray, waa la isu baahan yahay, moogtahay afar aatan sac waa la wada socdaa dhinacii baadiya oo lagu tiirsanaa, dhinacii magaaladaba. anagu waxaanahay qolada badda waxa weeye goolis waxaan u qabnay baahi weyn qolada badda haddaan lahayna waxa weeye ateena lahaan baan lahay gaadinkaaska xumaada waxa weeye ateena male waxba male. kalluumaysatadu waxaa dhici jirtay sida kanooni dabayl soo dhacaaniin ama sixmada ama dooyo ama laashishku ay xumaadaaniin in dadka dhibaato badan lasoo kulmi jirtay aan warhi la-aan iyo khabaar la-aan badda ku halagmi jireen lagu waayi jiray. ee xaaji maxaa samaynaysaa? halkaa uu ka taagan yahay baa ugu dhow miya? marka haddaad heshid dadkaagii iyo rar dadkii aad u baahnayd baa wacataa soma? haye hadda anteenada ma kuu joogtaa marka ma heshay weli? kadib markii ay u muuqatay shirkadda golis baahida ay isgaarsiinta u qabeen dadka reer buro ayay maamulka shirkadda golis telecom qalinka ku duugeen in adeega isgaarsiineed la gaarsiiyo buro iyo hareeraheeda. inkastoo deegaanka buruc aanu lahayn waddo kasoo gasha berriga balse loogu safro oo keliya dhanka badda, haddana taasi golis kama hor istaagin inay adeeggeeda gaarsiiso halkaas, waxaana doonyo lagu raray qalabkii iyo agabkii lagu dhisay anteenada iyo xarunta golis ee buruc. ugu dambeynna waxay shirkaddu ku guulaysay todobayaaqadii sannadkii tegay ee 2019 in buruc ay ka hirgeliso adeega casriga ee isgaarsiineed oo u suurageliyay dadka inay ehelkooda la hadlaan iyagoo guryahooda jooga waxaa isku xirmay ehel iyo asxaab, xigaal iyo xidid ay adkayd in markaba ay kala war helaan, dhibaatona ka mari jiray inay halow isdhahaan oo ay isu sheegaan wixii soo kordhay. haddaba sidee ayay isku beddeshay xaaladda deegaanku hirgelinta adeegan kadib? waxaa isbedelay wax walba oo adkaan jiray maadaama ay isgaarsiintu ku jirto waxyaabaha mataqaana baahida aasaasiga qofku u baahan yahay. maantay waxaa suurta gashay in qof walba isagoo firaashkiisa ku jiifa in uu la hadli karo meel kasta, soomaaliya keliya maaha, meel kasta aad kala hadli kadid adoo social mediaha adeegsanaya, adoo lambarada caadiga adeegsanaya isgaarsiinta golis, waxyaabo badan oo adkaan jiray baa fududaaday. cash maanta waa laga maarmay, lacagtan sahalka ayaa la isticmaalaa. ateenada horta markii u horeysay ateenada waxay keentay in macalimiintu lagu soo jeerato halkaa dugsiga ka furan ilaa 2,300 wax ka dhigato. marka waagi hore wax dugsiga loo dhigaba waa la waayay, maanta macalin yihahdaan halkaasaan dugsigaya waaba la waayay. mid magaalada u dhashay midka maxuleyaan waa meel internet nahayno isgaarsiin nahayno aan reerkiga aan telefoon kula soo hadli kar waa nigaba daayay. intaas markay iyadu ateenadu timi waxaa lagu guuleystay in macalimiintu kusoo dhiirato, macalimiintu yimaadaan internetkii in la xiro, macalimiintii kuwa ugu qubulsan inay noo yimaadaan. haddii waxa hadda waxa noo jooga macalimiinta kuwa ugu qubulsan moogta. marka goolis waa tii lagu mahadiyaba, waa goolis baa dee waxaa la yiri noloola jiri waagi hore nolo ku baji jiri war nimankan goolis la dhahaa meel bay yimaadaan, gaarigu u maro keliya bay wax ka qabtaan. khayraasi yaa dariyo badda khatarta la soo mariyay, gaarigii soo mariyay, qalabkii kale soo mariyay, biri cusla soo mariyay, ateenadaas tii ugu casirsanayd oo meel laga taago tii ugu fiicnayd keenay. horta waa ku mahadsan yihiin, waaba ku maalis ateena waana horumar fiican. marka waxaa shirkada baa noo yimiday maana wadaa kalluumaysigaas, dhabuurkaa laga shaqaynayaa, kalluunkaa laga shaqaynayaa. marka dhaqaale badan baa kasoo galay maalinta shirkadaha kalluumaysiga. marka intaa waxaa keentay sababta leh ateenada amteenada meesha laga taagay oo la xiray daan ateenadaas joogin waxba ma socdeenba, waxba kala socdeen. berigi hore waxa weeyaan waan u safri jiray, waxaan u tegi jiray meelo dhaardheer, laakiin haddeer waxa weeyaan waxaan ku hadalaa jiifka alxamdulilah ilaahay aan uga xamdi dhaqaynaa, waxaanaan haddaas usoo jeedaynaa dadka ateenadan ku shaqa leh ee ka shaqeeya golis waan ku mahadsan yihiin si inagu korriyaan ateenada. laakiin hadda haddii anteenada la sameeyey waxaa la helay horumar,
waxaa la helay bad iyo biri iyo miyi qofku meel ka soo jiro inaad xogtiisa daqiiqdaqiiqda u helayso. Runtii waxaan dhihi karaa horumar weyn weeye, Gulisna way ku mahadsan tahay arrinta iyada ah. Sidoo kale shirkadda Gulis ayaa dadka deegaanka iyagoo guryahooda jooga u suuragelisay inay helaan adeegyada muhiimka ah ee shirkadda oo ka mid yahay adeega sahal, halkaasina ugu samaynaysay cid kasta oo u baahan, isla markaana gaarsiisay kaarar ciddii aan kaarar lahayn. munaasabad lagu daafuray hirgelinta adeega casriga ah ee shirkadda Gulis gaarsiisay deegaanka Buruc ayaa lagu qabtay goob fagaara ah, halkaasoo waxgaradka deegaanka Buruc iyo mas-uuliyiinta shirkadda Gulis oo kelmada ka jeediyey ay ku iftiimiyeen muhiimadda ay guud ahaan hawshan u lahayd deegaanka. arrintan hadda loo daafurayo ah ateenada deegaanka Buruc, runtii waxqabadkeeda qof walba wuu garan karaa sida ay wax u qabatay oo loogu najeexay, iyo baahiyihii taagnaa oo waxa weeye dadku markay war la helo baa tala la helaa baa layidhi. Haddaadadan war helin talada waa kaa yaacaysaa wax kasta markaa warkaasha ka tashan kadhaa. Marka haddii qofku uu helo xog meeshu uu ku gudbiyo ama uu la wadaago ciddii uu rabay inuu wada qabsadaaniin, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaalaha hadda ay waddan ku horumarayn oo ka mid tahay waa casrigan dambe lagu horumaray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shirkadda Gulis sida hawlkarnimada ah oo ay ku keentay ateenadan. Ateenadan iskama imaan, laakiin duruufo badan bay soo madhay, howlo badan bay soo madhay, dad badan baa ka soo wada shaqeeyey oo waqti badan iyo talo badan iyo ka galeen iyo dhaqaale badanba. Aad baan uga mahad celinayaa madaxa maarayaha shirkadda Gulis ninka la yiraahdo Siciid Aadan Axmed iyo ku-xigeenkiisa oo Maxamed Mire Axmed oo howl libaax le ka qaatay sidii u haqabtin lahaayeen bulshada ku nool Buruc, iyagoo aan si kale u fiirinayn oo miisaaniyada ay ka helaan aan ku danaynayn, laakiin eegayay bulshada reer Puntland oo dhan inay wada gaadho Gulis. Uga mahad celinaynaa. Intaa markaan kaga gudbo reer Burceed, waxa weeye alxamdulilahi rabbicaalamiin, maanta ateenaynu haysanaa ateenooyinkaas meel walba yaaliin bulshada degan baa ilaalisa. Waa hanti ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland, sababtoo ah waxa weeye qof walba markuu telefoonkiisa haysto Gulis ka hadlaa, khad ka dirsadaa, cid uu matigo yahay ma jirto. Sidaas darteed waa wada leenahay. Marka qof walba inuu ilaaliyaa la rabaa hantida shirkadda. Waa ku magacaaban tahay, laakiin waa wadaagnaa dhammaanteen, dadka bulshada oo dhan baa wadaagta. Gulis waxa weeye waxay qabato arrimaha bulshada u qabato dimuddaba waa shaqaynaysay ilaa dhowr iyo laba ilaa labaatan sano shaqaynaysay. Waxay qabato iyo haddii arrimaha bulshada u qabato adeega shacabka dadweynaha u qabato reer Puntland, waxa weeye kulley iwali waa ka dhalisan yahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Tan waxay kaga duwan tahay keliya waxa wax ka qaban jireen meel waddo madho meel haddii la kuuro yahay dee fuud wax ka qaban jireen, laakiin tan waxay kaga duwan tahay waa meel sida odayaashu sheegeen oodan oo haddee waxa laga soo maray waxa ka soo madheen ilaa iyo haddii waxaan maray hal sano iyo siyaada inaad hawshaan ku jideen. Waa dareemaynaa inaad tacab badan iyo howlo badan idka soo maray. Waa dareemaynaa inaad waxyaalo badan dusha ku qaadeen buurahaas kura yahay aad ka baxdeen haddii meelahaas. Waa dareensannahay. Insha allahu haddii meel fiican bay taagan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Adeega bulshada maanta faa'iido u ah. Haddii hadda ka hor waxaa jiri jiray maanta gud culiyo bay isu tahay dayax. Waxaa jiri jiray qofki markii wax gaaraaniin ama dhibaato la kulanto arrimo bulsho inaan laka warheli jirin, laakiin haddeer nin kastoo meelaha jooga halu buuranaya waxaasaa meesha ka jira xagga nabadgelyada, xagga haddii lay kuri caafimaadka, xagga dhan kasta oo bulshada. Waa weye arrintan way fududaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. In shirkaddu ay tagto deegaan kasta oo isgaarsiinta helaan waa mas-uuliyad shirkadda saaran, laakiin haddana wuxuu u kala qaadaa midba sida baahidoodu adag tahay, mid walba sida loo gaari karo. Waa ogtiina markii la yiri Buruca la gaarsiiyo, dadku waxay isweydiinayeen sidee loo gaarsiin karaa. Gaari ma gaaro oo gaari meesha alaab lagu keeno ma jirto. Sidee marka macquul u tahay in ateeno la taago taawar aad arteen dharkiisu intuu leegyahay, biraha la keenay iyo matoorkiisa iyo qalabkiisu inta leegyihiin iyo guriga laga dhisay, sidee suurtagal noqon karta? Runtii waxay ogtihiin
in juhdi badan iyo dadaal badan shirkadu gashay idinkuna qayb ka tihiin. Maanta waxay noo joogtaa teenadii, waxaa la rabaa sida odayaashu sheegeen, haddii teenada idinkaa leh dhibta ku timina way ogtihiin in la wada ilaashado. Ugu dambeyn, indhaargaradka deegaanka Buruc waxay bogaadiyeen in isgaarsiin casri ah uu helay deegaankoodu, waxaana tani ay qayb ka ahayd guud ahaan qorshayaasha Golis ee ah in adeega isgaarsiineed la gaarsiiyo goob kasta oo ay dad joogaan.